Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka warbixiyay kulan gaar ah oo dalka Djibouti kula qaatay safiirka Ruushka u qaabilsan Soomaaliya Mikhail Glavnov. Beyle oo war qoraal ah ku soo qoray bartiisa khaaska ee Facebook ayaa sheegay inay ka wada hadleen arrimo ku aadan barnaamijka diin caafinta Soomaaliya. Sidoo kale waxa wasiirku shaaciyay in Ruushku yahay dalka labaad ee diin caafinta ugu badan ku leh Soomaaliya, isla markaana kulankooda ku soo dhamaaday Safgarad. Dowladda federaalka ayaa dadaal dheer ku bixinaysa sidii loo caafin lahaa dhammaan diimaha lagu leeyahay Soomaaliya oo muhiim u ah maalgashiga Soomaaliya. Dhowaan xukuumadda Soomaaliya ayaa buuxisay shuruudaha ku xidhnaa wajiga afraad ee barnaamijka diin caafinta, taasoo Soomaaliya ku amaantay hay'adda IMF. Wa Maxamed Badri Maxamed Maxamed, Soomaali Telefishinka Calamigeysta.